أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوار دوارك قربنا ميا أعلن سيدة ميديا وقربنا ما سبديا خطبة حساسية نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو صفر كي أو كتاق لها مقالة قروت قبي أهم بباجيي سعيد داني أو كود واقع يأينو يهي مشارح التاقن حيلك مدحتين من الصوماليا ترتن عروسنا لقل أيو فرماجو رئيس الوزارة الصوماليا محمد حسين روبلي أي كباق دي صفر لقرشين يأينو ما أنت كتاق مقالة قروت سيدة أي إلا وريد لو كلسون يهي أشياغن ورباهين تا روبلي أي قرشوه أها إنو قروا وضا هذا لو سدح قيسو دهي كل أيشو مدحوينها بدلان سعيد عبد الله الداني يوم مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي روبلي أي هوري وقع عدصري مدحوينها جبلان إنو سن كتاقين قروا سي أي وضا هذا لو سدح قيسو دهي أيشان تاسي أو أحمد مدوبي أقبلي si kastaba ahmed madobe ayaa la filay inuu maanta ka tago garoowe kuna laabto kismaayo kadib baaqashadii ku timid safarka ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ilaa hadda ma cadda sababta uu roble maanta u baajiyay safarkiisa garoowe balse waxaa lagu soo waramayaa inuu xalay sidaasi ku wargeliyay madaxweyne dani safarka garoowe ayaa wali taagan balse waxaa lagu soo waramayaa in waqti cusub uu soo qabsan doono ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble dhinaca kale warar laga helayo ila low kalsoon yahay oo ka tirsan madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani ayaa bbc da u sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada soomaaliya weli si rasmi ah madaxweyne saciid cabdullaahi dani uma shaacin inuu u tartami doono xilka madaxweynaha soomaaliya hase yeeshee waxay warar ku sheegayaan inuu ku guda jiro ololihii uu arrintaasi ugu guulgaari lahaa wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe uu ololeynayo sidii madaxweynaha puntland saciid dani loogu dooran lahaa xilka ugu sarreeya soomaaliya warkan ayaa soo shaac baxay iyadoo maalmahani uu magaalada garoowe ku sugnaa madaxweynaha jubbaland iyadoo la sheegay in labada madaxweyne maamul goboleed ay ka wada hadleen arrimaha doorashada muddo dheer ayay socotay hadalhaynta in madaxweyne saciid cabdullaahi dani uu ku haminayo inuu u tartamo xilka madaxtinimada soomaaliya waxa uuna doonayaa inuu meesha ka saaro madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo laakiin wararka qaar ayaa sheegaya marka hore waa inuu hubsadaa xildhibaanada ka soo baxaya jubbaland iyo puntland isla markaasina haddii uu is yidhaahdo waa ay kugu filan yihiin sidaasina uu isku sharaxo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo dhagar qabihii dilay igraan tahliil faarax u magacaabaya xildhibaan sare si uu halkaasi xasanad uga helo ugana badbaado lacala in kiiskaasi loo soo maxkamadeeyo calansida media ayaa heshay xog ah in madaxdooyada soomaaliya ay diyaarinaysa qorsho ah in ay hesho kuraasta shanta ah ee golaha shacabka la shaaciyey in ay xirato oo shakhsiyaadka ay wadato ku soo saarto xogta aan helnay ayaa ku waramaysa in sanadkani xildhibaan loo rabo agaasimaha ku meelgaarka ee hay-adda nisagaashaan la sare yaasiin cabdullaahi maxamed yaasiin farey oo ah dhagar qabihii gacantiisa ku dilay ikraan tahliil isla markaasina waxa uu ka mid yahay ragga loo haysta kiiska dacwadda ikraan tahliil kursiga oo cadow cali gees ku fadhiyey sannado badan waxaa markaani la qorsheeyey in yaasiin farey lagu soo saaro waana hob eber 67 oo beesha abgaal waceysla macalin ay leeyihiin kursigaasi qorshaha waxa uu ahaa in wiil uu dhalay lagu fadhiisiyo ganacsada cadow cali gees balse taajirkaasi ayaa hadda lagu qanciyey in lacag badan ay filo soomaaliya siiso islamarkaasina si tartiib ah uu kursigaasi isaga tanaasulo maadaama loo rabo yaasiin farey warar kale oo ay calansida media heshay ayaa sheegaysa in kursigaasi uu doonayo cabdiraxmaan tuur yare agaasimihii hore ee nabadsugidda soomaaliya roble ayaa taageeraya sida la sheegay balse codkiisa xasan sheekh maxamuud ayaa xisaabsan doona kursiga xuseen iidow ee murusade habar iidle waxaa mar kale loo ballan qaaday in iidow lasoo saaro maadaama abaalkii khayre qoorqoor u galay loogu gudayo sidaasna loo soo saari doono codkiisa khayre ayaa xisaabsan doona cabdishakuur calamir oo kasoo jeeda beesha mareexaan jufada reer siyaad xuseen ayaa waxaa loo xiray master mire oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uuna doonayaa farmaajo in uu miro kusoo baxo 100% cabdishakuur ayaa waqti badan ku bixiyey ag joogitaanka madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo weliba waxa uu ka mid yahay marjaca iyo go'aanada ugu dambeeya ee la qaadanayo mid wax laga weydiinayo si doorashada farmaajo dib loogu soo celiyo xukunkana waxaa master mira uu qayb ka yahay shakhsiyaadka dhabarka u ridan doona howshaasi isagana ay qasab noqotay in lasoo saaro kursiga hob 104 waxaa mar kale loo caleemasaari doonaa mahad cabdalla cawad oo ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ah waxaa beesha dir jifada saleebaan cabdalla laga dhaadhiciyey inay kursigaasi u dhaafaan master mahad cabdalla cawad mahad cabdalla cawad waa xubin kale oo lama taabtaan u ah nabad iyo nolol
أدنى أقول دو حفيز كما ده وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو سيدا أوجد غرغر تنكالي مجالي كرو سيكا سبها آتي مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أيا نكي دقر قبها أها إمينك أمك عابا يحلبان كاس أيا مان تلقسوغ يا عدالة أما إن لباتن كم بليان إيه سومالي دو عدالة أفلو ياسين فري فهد ياسين إيه جيس من ريحان أيا أهرق لغو توهم أيو إن أي قعنتو دكو دلين إكران تهليل فارح farmaajo maanta ragasi ayuu difaacaya ninkii ugu dhawaa oo la doonayay in maxkamad la soo saaro ayuu maanta xilliban golaha shacabka federaalka Soomaaliya ku fadhiisinaya malaayiin dollar oo ku bixinaya cadaalad Allah laga sugaya dhinaca kale qarax ka dhacay suuq lagu iibiyo qaadka iyo shacab badan oo waxyeelo ka soo gaartay ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qarax ayaa waxa uu ka dhacay suuqa qaadka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada xilli ay dad badan ku sugnayeen sida laga soo xigtay goob joogayaal ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay qaraxaasi iyo cidda fulisay waxaana sidoo kale cadeyn nooca qaraxa ayada oo warar kala duwan ka soo baxayaan ay sheegayaan inuu ka dhashay meena suuqa qaadka la dhigay balse wali lama xaqiijin karo saddex qof oo ka mid ah 10 qof oo dhaawac ah ayaa lagu soo waramayaa in xaaladooda ay aad u liidato sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka wali ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi sidoo kale saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana wali ka hadlin si kastaba ha ahaatee boqolkiiba boqol waxaa loo badinayaa in ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyaan isla markaasina ay qarinayaan wiilasha yarada ah idaacadda jooga waxa weeye waa sii deegaan bal hadda inta anigu waxaan leeyahay ha la dagaalamo maxaa loo fadhiyaa doorasho ma soo socoto mana soo soconayso ninka ayaa ka maqlay calaalkaa meesha fadhiya farwaajo ah weligiin doorasho ma ka maqasheen shaaruba yuhuudda doorasho ma ka maqasheen shaaraba yuhuudda doorasho weligiin ma ka maqasheen waa male labadii sano oo laga calaqaaleeyo lugta lagooga garaacayna waa mid uu dhammaystay midka kalena waa dhammaysan rabaa waa ha xoog buu ku wataa waa saasuu meesha u fariya war hawiya muxuu la fadhiyaa war meesha ka kaca war meesha ka kaca ninkaana wuxuu rabaa dagaal inuu dhaco oo xamar burburto ama meesha fadhiyo war xamar hadday burburto cidna ugama daadiyo futa xuma afarta barjaa lagooga yimidi magacu ka dhashay magacyada ku xiga eh iyaga oo qaxaya hawiya wuxuu culimo waayn hawiya suu u xamaasho wuu yaqaanay suu wuxuu soo saarto ninka reebeena shan iyadoo shan tilaabo loo jiro isaga badbaado qaran isku maray badbaado qaran intee ka bacdi halhal baa loo laayay bas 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 kelmad baa la isku diray war ninkan maxaa ka sugaysaan war ninkan maxaa ka sugaysaan war ninkan madaxtooyada ugu galo ka soo saara war ka soo saara madaxtooyada magaciin bii waayey ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala inuu gardarro meesha ku fadhiyo oo qalad meesha ku fadhiyo oo meesha xoog ku fadhiyo war asagiyo faad yaasiin iyo jiis ma reexaan iyo wixii la socdo dhunba dila roobna waa sixran yahay waana la sixran roobda dambe ha sugin maanta soomaaliya wuxuu dhahay faad yaasiin buu shir qorsoodiyo la galay intay ka rabeen waa ka heleen gabadha keeskiisa soo halkaa lagu gabadha keeskiisa soo halkaa lagu ma baabeen ikraan tahliil maxaa shugaysan xawaaliga gaarsoco uu idinka idin taala gabadhiina keeskeegi wakaa la iibsaday ama la qariyay meel lagu iibsaday ma taagno laakiin la qariyay ma aragtaa fuhayna heshiiyo khayraayna heshiiyo hayna heshiiyo hayna heshiiyo noqonoqod soo noqod maxaa lagu rabaa shaakadan qadar qadar iyo farmaajada sixir iyo balaayo wadaan xamar u dhowo iibsanta waaba cidda uga fataxun hala arko dagaal hadduu dhacana mar dambe hawiyadyaa laguga soo noqon cid kuga soo noqotay yeeli jirin ka saara waddankaaga doorasho iyo codba ka socda soomaaliya meel walba adna hoog iyo ba-abad ku jirtaa ad qarax iyo balaayo iyo hoog iyo ba wakaa waddanka intii la hoosaaseeyo gaala qabsatay war waddanka gacaalkood leeyihi war caalamku isaga farmaajo naas muujiye eh caalamku isaga farmaajo naas muujiyo meeshan waxaa uga baaqayaa walaalkii cabdilaahi bulwaan cabdilaahi bulwaano yah lo dooreedka shalay adeeh kiciyo kici
هوي أنا صلك إياك هذا ورحبك قرط أولك كسارة مش وركسارة والله بالله تالله إنا حبت إنا تقولي ستان لها بقانينا تدقينا هذا حيسان المنافقين قال هوسك وطأول وطبنا بحين أقول الأوشداد دين ويان ورودك وهلاقي هوح والباوغو سمايا رزق فعشر لنالغو سمايا ورماشا كاكا ورماشا كاكا ورأليه نالميه ورغب لها سيقنين هبر قدر حالغو باقيا أصيب الساعات رغب لها للدين كوها لغسية هل الدين الرغب ورغب لها للدين لغيستو أغو هدادا حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتر دلك.